كولن كان كفر ما يحرون تقبل كشبه لها دي حيا وحوكو سافسانا سيدي حالنا بدل لوا قاير لها دقال كدعي لباد طلبات كهر ديقانا كالهوستاق ديقمدا مهداي ديقمدا جوهر او دي حيداد ولا لها الكاسي ودد ديقا كولن كان ايا سيودا جيرها وحا قير ودين وها مامل قبل كشبه لها دي حيا فكرت كسو جيدا قبل كا هساها تي قوشا كولن كان لغو شيسين ايا وحا ديقا مامل قبل كشبه لها دي حيا kulan qaatay dhowr saacadood oo ay dibad joog ka ahaayeen maamulka gobolka Shabeellaha dhexyabaada saxaafadda ayaa ugu dambeyntii waxa la isku laafkartay in sawada jirha looga shaqeeyo amniga goobii dagaaladu ay ka dhaceen dowladda la soo dhaafay dadkii ku barakacayna dib loogu soo celiyay guryahoodii waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha dhexe oo ka mid yihiin kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Yuusuf Cabdi Abdul Yuusuf Jaale gudoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Ismaan Aqil Maxamed Aamin gudoomiyaha weyn ka dhina Amaalida Cali Uusmaan Ibrahim Cali Ciile iyo waxgaradki hasaate gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Injineer Cabdijiin oo Cali Suuya qadka taleefanka qayb qaatay wuxuuna soo hadal qaaday fataahadihii uu sameeyay webiga Shabeelle iyo sidoo kale wuxuu u tacsiyay dadkii ku geeriyooday dirirtaasi iyo kuwii ku dhaawacmay in Ilaah uu bogsiiyo maatadii markii dib loo celiyay in markaas wada hadalkii ee shirkii nabad oo bilowda dowladda insha Allah dadkan waa dad walaal ah waa dad daris ah waxaan leenahay cadawga ama shaydaanka dhexdooda ku jiro waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka saaro maxaa yeelay 200 oo sano ama 300 sano anaga dad nool manihi hadda ninka in noogu weyn 60 sano jiraa 200 sano iyo 300 sano dad facirsanaayo oo maxaa la jiray maynuu xasan biyo oo hadda 300 qarni duugan dadkii ay wax ka sheegi jirtay هذا حلقان سيدري سهايا هذا مركا إيش لبعض تانو يجري جرتي لكن جيت هو سيسال وحلنا أي ليب كان بدل إيوه حسم اللي يجري وحرجينا هذا مرجع إلى أن خلنا هذا إلى هذا إن جيت كي هو سيس وحول بلو واحد بسم الله الحمد لله وحن مركا إلى ما هذا إشكال سبحان الله ذكر كوكا مرتي مركا روح ترى ذكي كده تبغى تعشيه مصيبه رمادك الى حد يسكت يمد واف بيهاش افرت بروض راعي ضحك حيران او كنت في اخ محل هذا الوح محل مصيبه المرسل في اخ اما حالة تكتك اتور كجر او اخ وعن كما قلوا عنا هو تعسي علاني دعي وحي كل انتاي ايو وحي كل دعوه وحي waxaan ilaahay ugu baryaa waxa ku dhibaatay ku dhintada in ilaahay naxariistiisa uu hubiyo waxa ku dhaawacmada ilaahay xaafadaha degdega siiyo abuu garmaama baadle warbaahinta qaranka soomaaliyeed gobolka shabeellaha dhexe degmada jowhar